guddiga kaambeynka xisbiga kolmiye ee gobolka Togdheer ayaa mahadcelin waxay u jeediyeen shacabka gobolkaasi sidii ay ugu soo dhaweeyeen ololihii doorashada ee magaalooyinka gobolka Togdheer. warbixinta warkan waxay noo soo diray wariyaheena Shaafici Maxamed oo ku sugan gobolka Togdheer. guddiga kaambeynka ololaha xisbiga kolmiye ee gobolka Togdheer oo maanta shirka jaraad ku qabtay xarunta ololaha ee magaalada Burco waxay mahadnaq ballaaran u soo jeediyeen taageerayaasha xisbiga kulmiye ee isugu soo baxay maalintii Axada ee u lahaa xisbiga kulmiye ololaha kaambeynka, kuwaasi oo ay sheegeen inay si anshax iyo asluub ku dhisan tahay ay u dabaaldegeen islamarkaana ay muujiyeen cududooda taageero. mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale taageerayaasha ku dhaqan magaalada Burco waxay ugu baaqeen inay maalinta dambe ee xisbiga kulmiye u leeyahay ololaha ay u soo baxaan sidii looga bartay. waxaan u mahad celinaynaa taageerayaasha xisbiga kulmiye, waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenka, aqoonyahanka gobolka Togdheer. waxaan uga mahad celinaynaa 22-kii bisha ay soo banaanbaxeen inaan u mahad naqno taageerayaasha xisbiga kulmiye meel kastoo ay joogaan Soomaaliland, gaar ahaan gobolkan Togdheer. banaanbixii maalintii ugu horreysay xisbiga kulmiye oo ahayd 22-kii bisha, oo sida qiimaha badan ay uga soo baxeen gobollada dalka oo dhan, gobolkan Togdheerna uu ahaa runtii ay muujiyeen taariikh. waxa kale aan ugu baaqaynaa inay maalinta berriya oo ah maalintii xisbigu lahaa iyadana si ballaaran oo mugyo miisaan leh ay u soo baxaan oo ay muujiyaan wacdarihii lagu yaqaanay reer Togdheer iyo gaar ahaan xubnaha kulmiye ee shaqaynayay, hawsha ka shaqaynayay taageerayaasha xisbiga kulmiye sida quruxda badan ee qaayaha badan u soo baxay. aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa haddaanu nahay maamulkii xisbiga qaybtiisa kaambeynka u qaabilsanayd. aanba waxaanu leenahay guushu waa kulmiye, guushu waa kulmiye, waa xisbigii qaranka, waa xisbiga dowladnimadu maanta ka dhisantahay, waa xisbigii horumarka, waa xisbiga mujaahidku ka sharaxan yahay Muuse Biixi Cabdi. Shadheer yahay, waxaan gaar ula hadlayaa haweenka iyo dhalinyarada. ayaan gaar ula hadlayaa haweenka iyo dhalinyarada. waxaynu leenahay, waxaynu nahay kuwii ku suntanaa guushii hore ee kulmiye ee madaxweyne Axmed Maxamed Xamuud Siilaa iyo kursiga uu ku fadhiyay keenay baynu nahay. maanta waxaan idinka rajaynayaa inaydan socodkii gaabin. dhanka kale, guddida kaambeynka waxay dhalinyaro u soo jeediyeen xisbiga mucaaradka ay wadani oo ay sheegeen inuu khalkhal geliyey ammaanka magaalada Burco maalintii uu lahaa ololaha, iyagoona wax laga xumaada ku tilmaamay in xisbi ka dhisan Soomaaliland looga dabaal dego Soomaaliya. xisbiyada mucaaradkii shalay markuu wadani banaanbaxayay waxbay shiidayeen, khasaarayaal baa dhacay, khaladaad badan baa dhacay oo runtii ka dhex muuqanayay. waxa kale oo shalayto looga banaanbaxayay xisbiga wadani magaalada Muqdisho ayaa laga taageeray oo looga banaanbaxay. ummadda reer Soomaaliland meelay joogaanba way arkayeen. waxay ku tusaysaa xantii ay dadku sheegayeen inay caddaatay. waad arkayseen shalayto xisbiga wadani waxaa laga taageerayay Muqdisho. waxay markhaati u tahay Ismaaciil Hurre Buuba markii uu xamar ka soo laabtay wuxuu yidhi, waxaan ku biirayaa xisbiga ka shaqeynaya midnimada Soomaaliya. shalayna reer Muqdisho waxay lahaayeen xisbiga midnimada Soomaaliya ka shaqeynaya ayaan taageerayna. waa markhaati cad oo muujinaya xisbiga wadani in ay ka shaqeynayaan midnimadii lagu hungoobay ee 1960-kii reer Soomaaliland ay ku jabeen. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.